برصاف قبل كبوه ولن استح محمد عبد الله يدمان استوياش وسارده كردوين قبل كبوه ولن قارك مدح اللي بانه قلها ديان كبوه ولن تلياس اللي قد ديان كقرود ايامات قاري ديان كعود انها قاسو يوكور قليين حالة اباريد كتير تقبرك يميد نبت قريو وحكرت كديان كسلادين عقال كتمي قبل كتغرير الشعب الديان كعود لا يميل فقراء كلها الضي أنا نار الجاجة يوسف دوين ترى بقول بقول فهلك إن هاي أخيار شغل ياسا دلني أنا ده وين كا سود وبان كلنا أنا جو كوه لا يمك عارين لي آدي آدي سود وبان كلنا هيدوني إن هدي أنا تاكل قدو وحوي هالك وحمر يا وقت جب وقت بلارن وأول سدوا ياسي سن سدوا الله صلا وكوي أهما أهمات ككوي بيها سن سدوا الله صلا وعلى صعدة سراكيسي سرا تلياشي وعلى صعدة وحوايا ووقت هير قبل يهير دقمها حد ما نال صعدة وحوايا نسيب كانوا ما انت هير عوض اللوايا وحوايا إن بلن بين الهي وحوايا بلا سابكم حير عوض اللوايا ما انت نسيب بين ويا لني باهيو ديوي كتران مركو رئيس ديوي لوكتي نار لقوا وار لودك هابار با كترته هدي اي باري كترتنا ديان كيغني اولن لي marka hore soo wuxuu ku xidhan yahay buu hoole gudoomiy adiga ayaa maamulka ayuu ku xidhan yahay alaalintii ay mareen ayaan la qaba waxaan soo dhaweynaynaa maamulka gobolka buu hoole waa markii koowaad ee intan oo kale oo madaxa oo buu hoole ka timi anigu aan arko oo halkan fadhida waa markii koowaad aan anigu arko weey horta marka hore taa waa ku hanbaliyeynayna gudoomiyaha cusub waa ku hanbaliyeynayna isuduwayaasha la socda ee kala duwan madaxda ciidamada ee la socota waa ku hanbaliyeynayna marka hore waa u darajo waxaanu leenahay ku soo dhawaada oo soo talaabsada baahida jirta maantana ta ugu adagi waxa weeye taa odayaashu sheegeen oo waa nabadgelyada haddaan nabadgelyo jirin iskuulla lama dhisayo dhakhtarna lama dhisayo biyana lama cabayo lamana seexanayo nabadgelyada kow ah waxaanu leenahay nabadgelyada annagu waa xajinaynaayo waa haynaa hadday xitaa waxyeelo naga dhacdana wixii lagu daweyn lahaa baanu diyaar lana waxyeeladu labada walaalaabay ka dhacday hooyadu wada dhashay kuwa deriskaabay ka dhacda kuwa wada dhashay bay ka dhacda kuwa isku qabiilkaabay ka dhacda laakiin dawadeedu waxa weeye in la isu yimaado oo la bogsiyo wey bara saabku deeminku inoo yimiye waxaan leenahay wixii hore horta quba wixii hore quba oo bara saabka maanta baalashiisii watay isagaan labo biloodba magacownayna idin yimi waar ducada iyo awoodaba ku kaalmeeyo garab gala baanu idin leenahay garab gala oo ku kaalmeeya insha allahu kii magaranaysaayay wixii aynu tabanaynaba sabab u noqon lahay dhammayn lahaa weeye ugu dambeyntii bara saako gobolka buu hodeena sheekh maxamed cabdulla ee ninkiisa halka ka hadlay hortaan waxaan magacownahay laba bilood iyo dhowr cisho labada bilood iyo dhowr ka cisho aan magacownaa bil iyo dheeraad xilba layguma wareejinba idugu yimaado idugu shaqeeya horta layguma wareejinba intii kale bisha hadhana de weli may dhammaanba maalmaha ka hadhay coodan la dhammaantaanimi dee maanta qudheeda nabadgelyo aniga iga muuqata haddaynu halkaa joogno meel kalena waxa weeye ka qarmaya nabadgelyo iga muuqata xalayna waxa lagu leeyahay coodan la nabadgelyo maaha ha tegin anigoo ah bara saabkii gobolka waxa weeye haddana inaan anagu wax ka qabanaan diyaaruna waad garba noo noqotaan odayaal noo noqotaan oo albaab walba nala garacdaan dhinaca kale bara saabu gobolka buu wadana sheekh maxamed cabdulla ayaa booqday ceelka riiga ee deegaanka coodan halkaas ay ku sugnaayeen xoolo badan oo ka kala yimid deegaanada hoos yimaada deegaanka coodan iyo qaybo ka mid ah deegaanada kale ee gobolka abaar baan haysaa waanu barakaysannahay abaarina waan haysaa daaq iyo biyuba waa cidhiidhi taakulaan u baahna taakula ilaah baa leh laakiin taakula bila aadan baa namaka u baahannahay dowladdaanu baaq u diraynaa inay na gacan qabato waxaanu keennay ari iyo geel baanu keennay daaq waa yar yahay halkan aan joognaa waxa weeye ceelkii coodanle waxaa ila jooga guddoomiyihii aan gobolka buu hoodle bara saabkii ayaa ila jooga saaxiibkeena steex waxaa ila jooga taliyihii saldhiga degmada qurlugud waxaa ila jooga isuduwihii gobolka buu hoodle biyaha isuduwayaal badan baa jooga aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan
وقدميتي قدوميها قبل كبوه وذن استيح محمد عبد الله يا لك هلمي وفتي كسرعي دولتين هو سعود شوبتين كهورا نبدات عبد الخالق ودين تلفشن كعالمي جاي بول الشو هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغ سومالي لان